waxaa guud ahaan maanta laga soo manaa waddankan Koonfur Afrika iyadoo caalamka intiisa kale loo dabaal degayay maalinta Ciidul Fitriga kadib markii ay dhamaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa haddana muslimiinta ku dhaqan waddankan Koonfur Afrika ay san ciidin ka gadaal markii golaha muslimiinta ee waddankan Koonfur Afrika ay sheegeen inuu Ramadaanku ka dhiman yahay hal maalin isla mar ahaantaana ay tahay in la dhameystiro maalintaasi Ramadaan qaar ka mid ah muslimiinta ku nool waddankan Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu ka tahay ayaa qaba in maanta ay tahay maalin ciid ah balse waxa ay sheegeen inuu san wanaagsaneyn in la khilaafo walaalaha muslimiinta ah ee u dhashay waddankan Koonfur Afrika isla mar ahaantaana iyagu marti loo yahay waxaana dhamaan muslimiinta ay go'aansadeen in la wada ciido maalin qura imaamka masjidka sunna Sheikh Abdullah Cabdi Ibrahim oo ah imaamka koobaad ee Soomaalida ku dhaqan magaalada Cape Town ee Nawaaxigeeda ayaa nooga waramay sababta keentay in maanta dib looga soomo guud ahaan waddankan Koonfur Afrika xilli laga wada ciidayo caalamka intiisa kale alxamdulillah salaatu wasalaamu ala rasuulillah baad sababta keentay waxa weeye muslimiinta waddankan lama ciidaan muslimiinta meelaha kale waddankooda ay ku eegeen macnaheedu waddankooda hadii laga arkana way ciidaan haddii aan laga arkina ma ciidaan sidaana waxay ku socdaan madhab ay qabaan culimada islaamka qaarkood oo ah likulli ahli baladin ru'yatu balad kasta ama mandiqad kasta aragooda ku soomayaan kuna ciidayaan saasay qabaan sadanka marka haddii la buuxiyana ama hal arkama yaan la arkin waa ciid insha Allah ta'ala birri maahan markii ugu horeysay ee guud ahaan muslimiinta ku nool waddankan Koonfur Afrika ay hal maalin dib uga dhacaan caalamka intiisa kale balse waxaa la filayaa in maalinta berita si toos looga wada ciido gudaha waddankan Koonfur Afrika Cabdikariim Mursal Faarax Universal TV Cape Town